waxbaalmihii u dambeeyey ka socday garoonka kubadda cagta magaalada Berbera koob ciyaarada ku kulmayeen ciyaartoydii cuslaatay kuwa dhexeeyey ciyaartoyda dambe. Koobka waxaa soo qaban qaabiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxiir Shaafici Jaamac Aadan, waxaana ka qayb qaadanaya 10 kooxood. Koob ciyaareedkan oo si weyn u soo jiitay bulshada magaalada Berbera oo iyagu maalin walba soo camira daawashada koobkan ayaa waxaa galabnimadii 15:00 isku daray 2 kooxood oo ku kala ciyaarayay wasaaradda ganacsiga iyo dalada ururka ganacsatada SOFA. waxaana ka hor intan ciyaartani bilaabmin halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxiir Shaafici Jaamac Aadan, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Saaxiir Siciid Jaamac, iyo Cali Jaamac Arhaale Cali Qaran oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha wakiilada gobolka Saaxiir, iyo qaar ka mid a ciyaartooyda gobolka Saaxiir waxayna ka hadleen ahmiyadda koobkan uu leeyahay bahda isboortiga gobolka. waxaana weli bartanka kaga jirnaa koobkii aan ugu magac daray isdhexgalka ciyaartoogii yaryaraa iyo ciyaartoogii hore waaweynaa qadiimkaha meel wanaagsan buu inoo marayaa. maanta waxaan wada ciyaaraya 2 kooxood oo aad iyo aad isaga soo shaqeeyey oo waan wanaagsan, iyagoo kulligood bay wanaagsan yihiin. wareegga waxaa ku kulmaya 10 kooxood. koobkan taariikhda intii aan anigu isboortiga ku dhex jiray koob noocaana dalka lagama qabanba. waxaa ilaahay maadiyay si wanaagsan buu nagu socdaa. labada kooxood oo kooxa ku ciyaaraysa magaca wasaaradda ganacsiga iyo kooxa ku ciyaaraysa magaca ganacsatada ururka ganacsatada SOFA oo ugu nagala jooga weliba xoogayihii ururka waa runtii ciyaartooyda Soomaaliland ugu wanaagsanaa. arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u farxad gelisay dhammaan dhalinyarada gobolka Saaxiir iyo sportkaba. arrinkaana waxaa lahaa hawsheeda iyo qorsheheeda isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxiir iyo iyo bahda garsoorka oo iyaguna runtii ah mishiinada ay ku shaqeyso wasaaraddu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee heer gobol runtii oo waxa weeye sanadkan ba ku dhiirtay in marka koob istaba jooga ay qabato. aad iyo aad baan markaa runtii wasaaradda aan ugu mahadnaqayaa. waxaana leeyahay koobkan waxa weeye wuxuu ku guday koobkii hore wuxuu isu keenay 3 aqolo markaa la sheegay runtii. waxaana jeclaan lahay markaa sanad kasta insha allahu tacaala in koobkan la dhex geliyo koobka kale markaas. galabta waxaan ku sugannahay in garoonka dhexe ee kubadda cagta ee magaalada Berbera ay ku ciyaarayaan kooxo kala duwan. wareeg 7-aadkan la bilaabay oo ay ku tartami doonaan in ka badan 10 kooxood oo ay ku jiraan ciyaartooydii waqtiyadii hore iyo waayo ciyaari jiray iyo dhalinyaro cusub oo iyaga laftigooda lasoo xulay. wuxuu noqon doonaa koob dhiirigelin ah oo dhalinyaradii hore iyo kuwa dambe isdhex geli doonaan. sidoo kale la dhiirigelin doono dhalinyarada waqtigan kubadda cagta gacanta ku haysa ee ciyaarta, sidoo kalena dhalinyaradii hore qaarkood ma garanaysaa waqtiyo hore ay kubadda ka fadhiisteen ay dib ugu soo noqon doonaan. halkan waxaa ka bilaabmay koob isu koob isudhexgalka dhalinyarada kuwii hore kuwii dambe ah. ujeeddaan ka hadlayaan oo keliya biskoobka, inkastoo si uga soo shaqeeyay koobkan si xaraga lagu soo shaqeeyey suurtagelkeedana ilaahay walaahi la mahadiya subxana wa tacaala. laakiin waxa weye dhalinyarada hore gobolka 1997 ciyaarisi iyo kuwii shalay dhashay xilligaa dhashay ayaa lasugu keenay kuwas la isfahansiinaya in isfahmeen isbartaan cida ka qaataan ama cilmi ka qaataan korsaan. koobkan ujeeddadiisu waxa weeyaan koobkii gobolada hore waxaan gaarnay kaalinta labaad. waxa wareegyadan badan loo qabanaya waa inaan koobka sanadkan soo socda koobka gobolada Soomaaliland aanu gaarnay kaalinta koobaad. dadaalkan waxa wada wasaaradda ciyaaraha shirkadaha SOFA ka mid tahay isguddaha wasaaradda ganacsiga oo kale. halkan waa garoonka Cabdulla Stadium, waxaa ka socda koobkii isdhexgalka raqayada iyo dhalinyarada. waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxiir oo hogaaminaya isuduwaha gobolka Shaafici Jaamac Aadan iyo garsoorayaasha la shaqeynaya isahagar la-aanta uga shaqeynaya. runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha aad bay ugu mahadsan tahay mar kasta inay dhalinyarada dhiirigeliso ganacsata ahaan iyo wasaaradda ganacsiguba. runtii door muhiima ay ka qaataan ciyaaraha sidii loo dhiirigelin lahaa. koobkanu wuxuu muhiim u yahay dhalinyarada soo kacaysa inay khibrad kala hadhaan haweentii ciyaaraha kusoo jirtay. runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima in la kala dhexlo khibradda ciyaareed. sidoo kale waxaa muhiima in dhalinyaradu isdhex gasho oo ay runtii isku dhex gasho goobaha noocan oo kale. muuqata dhalinyaradii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe, marka waa koob sidaan hore usoo sheegnayba xiisihiisa wata fikirkeeda iyo arintaas in laga soo shaqeeyo iyo hindiseedaba waxa iska lahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Shaafici Jaamac oo runtii aad uga shaqeeyey inuu sidii koobkan u hirgeli lahaa. waxaan kaloon
دوني أنا هكون حصو ما توح عيارية لوا تيم تيم هكون عيارية مقع وسيارة دي هذا سيارة ده جناسي ورشة ده يده الحيس كطبر الساحل يو تيم خلاه يسوون عيارية دلدة صوفا أجل عصت هذا هنتي واحد مدل لوا تيم أو دينا محو هاي أدي تيم كل سكيح جا بما توح عيارية سووا تروح وين هنتي وسيارة ده كان عصتها ضلك يا جناح يا جناح سيدلك سعد برونت إذا يهوسي مدن إذا أنا كمسؤولة وحالي أنت برندري يا شاق جناح ستها ما كان أدمن غفر حسن لرونتي إن وساردي محو هاي جناح سوى إلا عيارته وركي جناح ستها هو أنا لك خرو وعد وجود ويد محو هاي عد بدي سكوي حجين كوحان كوكا عيار يا وسارة جناح سيد رد الصوفة عيار صوب بندقي عيار وناق يا ميت كستابرها بتي إني تكلف تقول يا ستو بس عيار تن أو ضاو ضياش حيسك قار وسمين يسي أيا واحد لبدا كوحوض كوكا العرابين بربرع قول أنا مسلح سدي تلفيشك أريال بربرع أذيق عصب أسر كذا الدهب شيلي إيه دهب هذا ما عمل أذيق عصب عصر جاهي واحد وكو سهل يا إن أدوغو تشوغا بوريغا غاموسا غوبتا دا شقو أدوغو حاوشيد أصحاب تا دا يهيل كايغا تشوغا دافا هاد دونيدا